سمكوار سر يا علنك سوران بيا دولكيسا سمكواريو وحينو مانتا حسينا وحويان قرنمدي هوغي نغغا دعداي 1916كي هوغي لغا سو ساراي 2019كي iyadoo lagu guda jiro xafladeynta munaasabada xuska stadio 10 kamay ayaa halkani waa hotel cali jirte waxa caawadan isugu yimid boqolaal kamida shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda hargeysa kuwaas oo xuska isla markaasina u dabaaldegaya xuska sanad gurada 2030aad ee ka soo wareegtay aasaaska Soomaaliland munaasabadan ayaa waxa abagaasimkeeda iyo qaban qaabadeedaba iska lahaa maamulka sare ee hotel cali jirte tarankayga wallahi ma sha Allah weeyaan waxaan la dabaaldegayaa saxaabta dhalinyarta cali jirte joogta waxaan u arkaa farxad weyn maanta kolay kolay waxaan rajaynayaa ID meeda xigta inaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ilaahay nagu simo oo goosha cadir naga daayo dagaalkiisa ayna jeelinaa wallahi shucuur aad u weyn baa nagasha wadaninimada iyo inaan nahay qaranimada ayaan dareenaa maanta habeenka ID meel la leeyahay iyada way nagala qaalisan tahay habeenka ID meel la leeyahay waayo waxa uu soo halgamay calankan aad arkaysii rag hore agoomin iyo dad iminka joogaaba way joogaan allaha u naxariistaan lahayn intii dhimatay walaalo waan dhowahay caawa dareenkayga lama soo koobi karo shucuurtayda aad bay u kacsan tahay waayo waa sanad gurid 17kii may maalin nagu qaaliya maalin qarannimo somaliland marka waan faraxsanay caawa farxadeeda lama soo koobi karo waxaanu ka damaashadana hoteelka cali jirde waxaad leenaa ummadeedan xaleenay ID meegis ilaahay farxad haynagu gaadhsiiyo waxaynu ku damaashaadnay nabad iyo ammaan ilaahay inoo sugiyay walaal soo dhawow caawa xaflad weyn baad joogtaa boqolaal dhalinyara baad dabaaldegaya qayb baad ka tahay bal ugu horeyn dareenkaagiyo xafladan aad baan u dhowahay walaal maxamed andar aad baan kuu salaamayaa dareenkayga wallaahi haddaan cabiriyo shucuurteyda aad baan u faraxsanahay maadaama aan kasoo qayb galay caawa xafladda cali jirde ee ID meega halkan boqolaal dhalinyarabaa dareenkooda ku cabiraysa oo u dabaaldegaysa maalinta jamhuuriyadda qaranimada Soomaaliland aad baan ugu faraxsan inaan boqolaalka dhalinyarada kala soo qayb galay xafladda kolley maanta farxaddu ma yara calankii Soomaaliland baad seetaa waa la ciyaarayaa waa la damaashaadayaa bal adugu inaad qayb ka tahay micno noocee kuu samaynaysaa wallaahi waxay ii tahay maxay ahay tolay micno aad u weyn bay ii samaynaysaa aad baanan ugu faraxsanahay shucuurteeda aniga nafsad ahaan aan ugu baa dareemi karayaa maanta shacabka intaa leeg dadka intaa leeg aan kala soo qayb galay oo weliba sanadka aniga micno gaaray samaynaysaa maadaamaan xafladda ID meega aan ku xusayo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa aad baanan ugu faraxsanahay marka la ilaahdo 18ka may maxaad isleedahay Soomaaliland way uga dhigantahay wallaahi Soomaaliland waxay uga dhigantay maalin aad u weyn oo taariikh qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland aad ugu weyn shacabi walba iyo muwaadin walba aad ugu weyn walaal waan dhowahay ood maadsan tahay wallaahi da farxaddeed iyo shucuurteedaba lama soo koobi karo markoobaadka xamaas kale ilaahan macada hadeenna gaadhsiiyey oo ID meega nagu simay ilaahay ka sako MMTC baan mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa qalaq nabadeeda dadka sugan maanta ciidanka qaranka Soomaaliland kuwa qalabka sida madaxweynaha Soomaaliland aad baan u salaamayaa waxaad isleedahay ID meedan way kaga duwan tahay kuwii hore waxay kaga duwan tahay wallaahi shaxshaxd iyo farxadayo cali jirdahan aan caawa ku suganahayba aad baad mahadsantihiin wallaahi dareenkaygu ma aha mid la soo koobi karo waayo waxaynu ku jirnaa waa ciidii calanka waa ciidii qaranka waa 2030 sano oo guul iyo gobonimo qaranka Soomaaliland uu ku naaloonayay ayaynu xusaynaa waxaynu maanta xusaynaa waxa weeyaan qarannimadii hoggey nagaga dhacday 1916kii hoggii laga soo saaray 2019kii dabkii iyo guushii iyo sareedadii iyo nasrigii 2019kii ayaynu maanta 2030 sano oo nabad iyo caana ah oo horumar ah oo barwaaqo ah oo badhaadho ah aynu ka joognaa runaantii dareenkaygu ma aha waxaan ereya ku soo koobi karayo marka aan garanayo 2019kii iyo dhibta lala soo maray iyo 88kii iyo waxa weeyaan Hargeysa oo dhulka lala simay iyo sida intii alif looga soo bilaabay ay maanta la tartamayso caasimadaha Afrika qaarkoodna ay kaba wanaagsan tahay run ahaantii dareenkaygu ma aha waxaan soo koobi karo halkan caawa cali jirde boqolaal iyo boqolaal ummadda reer Soomaaliland ah ayaa ku sugan iyo weliba qol kale oo ajnabi ah oo ummadda reer Soomaaliland la qaybsanayaa ciidda calankooda ciidda 18 May la dabaaldegaya nooguna hambalyeynaya kuna faraxsan naguna garab taagan guusha Soomaaliland ay ku naaloonayso
laba iyo soddon ka sano ee ka soo wareegtay intii aanu dib ugala soo noqonay qaranimadii booraanta inaga dhacday wa maxamed andar iyo abdirsaq shaam MMTV hargeysa National Electronics waa hoyga agabka elektaroonigga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda